Ugaas Cabdirasaaq Koosaaro oo ka mid ah madax dhaqameedka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xukunkii labaad ee maxkamadda gobolka Maroodijo waxay ku riday Boqorbuur Madow, isagoona sidoo kale ku tilmaamay sifo sharci darro in lagula kacay Boqorbuur Madow islamarkaana lagu waayey wax dembiya. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxaan u arkaa waa qalad, iyaga iyo Buur Madow waa isku kiis, kiiskooda ha kala fududaado, sharcigu dee ha u kala fududeeyo, laakiin dembi qaran bay wada galeen. marka waxaan leeyahay sharciga in loo sinaada wanaagsan, salaadiintii kalena sidii loo soo qaban lahaa fulugeed in la qabto. Wey dembi qaran bay galeen, meesha way wada tageen, Buur Madow bay la socdeen, wax badeen iskabay tagunna Buur Madow bay la socdeen, islaaday raaceen. Haddii ay dembi ka cararayaan isla goobtii bay ka sheegi lahaayeen inaanay kula socon. Goobtii ay joogeen laga hadlayay, Buur Madow ka hadlayay, iyaguna ka hadlayeen, ayay odhan lahaayeen kuma jirno madax dhaqameed baan anagu noo, anagu waxaa boqor ku sheegaya kuma jirno anagu, anagu ka beri baannay. May dhicin oo may noqon inay sheegaan soo noqodkii markay soo noqdeen, dee Buur Madow markii la xaday kiiska in la wada qaadan bahayn. Markaa waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in qoladii kale salaadiintaa la socotayna sharciga la hor keena, dee ilaa dembi qaran bay galeen. mar hadday wada socdaan bay isku mowquf ahaayeen, inay meel wada tegeenba waa isku kiis. Hadduu boqor hadlay, hadday afartooda hadlaanba waa isku kiis. sharcigu unbaa wuxuu kala siinaya kiiskoodii, unbaanan daan u garan karin, laakiin dembi qaran bay wada galeen gebigooduba. Cumar Shafi, telefishinka caalamiga, badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.